وشيك الدكتاتر شيك الدكتاتر وي مركو محمد كاين لي هاي برعان انه بوقا بانك صوب بلونا في برعا داتين بوقا صوم بلونا انك انتون بوقا بلونا نرانا برعا بوقا يا هاي اسمعاش سين المركوري انك انتون هذا السماينو نراعي دا قلايلي نمان كان دالك هايستا سياد بالروي كالثوبين ايقون حير بس سماين لقو كالبحو ايه كل واقين محي كل واقين اي دو انجليين waataay daawadiyal hada waxa garabkayga fadhiya mujaahidkii weynaa waa abdii ibraahin abdulle oo loo garan og yahay mujaahidada mareeso in ugu horeen mujaahid ku soo dhawow bulsha tv seen ka warqabno dhawaan magaalada hargeysa waxa lagu soo bandhigay buug laga qoray madaxweynaha hore ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Tuur in waxad kamid tahay mujaahidintii dalkan u soo halgamay maxaad ka xasuusataa taariikhda madaxweynahaas bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waan idin salaamayaa bulsha tv waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka waanan dhawahay waxaan ka xasuusnay horta ugu horeynba maxamed kaahin snm founderiski ayuu si aan ahayn u sheegay taasoo ah snm founderiski waxay ahaayeen Dr. Dixoodiyo in Xasan Ciise iyo mucaaradnimada halkii waxa loo oran jiray Somali Community Council waxay soo bilaabantay xilli fog waxay soo saari jireen jariiradii loo oran jiray UFO ee lagu xidhxidhay aqoonyahanadii reer Hargeysa marka ina taariikhda tii lixdankii ee NUF ta ay lahayd aan lahayn war xamar hayn ugu darina waraan hubsanno ayaa la aasay tan maanta SNM na in la aaso ayaa la doonayaa oo rag gaar ah aasaan oo founderiski aasaasayaashi ay cid kale ku sheegan taas waa mid taas SNM oo jirta ayaan Maxamed Haashi cilmi wada shaqeynayna shirkadii Lambagase Jarmalka ahayd ee Saudiigu subcontractor ka ahaan uraan ka aha side manager marka in taariikhda horta waxaan jirin laga sheego sidii TNUF ta loo aasay tan markii dambena TSNL loo aasay intan maanta SNM na la aaso ma haboona aan wajahayd seen wada ognahay xafladaasi waxa ka soo qayb galay hoggaamiyaasha asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka socda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garoodanka ka yahay mas'uuliyiintaasi ka socday xukuumadda waxa ugu horeeyay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub xafladda intii lagu guda jiray sawaxan baa ka bilowday sawaxan ka soo lagu yidhiyay in mucaaradku soo abaabuleen balse mucaaradkuna iska fogeeyeen ay dhahdeen wadareen shacab ma aan codka ama sawaxan ka meesha ka bilowday adiga suu kula muuqday sawaxan kaas aniga waxa ila muuqda markuu Maxamed Kaahin leeyahay burcaan noo uu qaba anaga soo bilowna burcaa daatiin buuqa sooma bilowdaana anaga intoon buuqa bilowno nidaana burca buuqday ee ha ismacaash siin marka hore annaga ayaa intoon buuqa bilowno nidaa burca bilowday in annaga ayaa intoon hadal sameyno nidaa ciida galaayidi marka ha iska qaadan taas waa mid haddii rabitaanka ummadaadu ku dhibaayana tewami subhanallah ummadu haddii adiga wasiirkii abniga adigaa kii wax kala shaandheyn laaya haddaad xitaa sidaa u boodayso waxaanan arkayay inay shirki ka dareereen waa kow waxa kaloo jirta SNM haddaanu na isku mid baanu hayna waanu kala fikrad duwanayn buu Maxamed Kaahin yidhi maanaan kala fikrad duwanayn waanu kala waxqabad duwanayn laba garab baanu hayno shiishiya khaakh baanu hayn okay guddoomiyaha
خاخذو هوري حسن عيسى كام عبوها شركة عيد دروش أيوه يدور محي نسكوغين ينتو سيران يهيستو إن أندلك الحرين نقوم ويدي الساق با سيدا بسادة عرورتي انتو الكاها كساقاتي انتر بعد ولا نبوغين وحي دادنا فقر موني وحي دانا ليس منكم حسن عيسى أنا ليس منكم وحي دادين حسن عيسى ووالي نكيد ذلك الله حريق أي دادين ووالي تاريخ ذي السنة وحرون الدو وحا هذه يتشير كهضلا نكا على قري ليدا نكا على قري ليدا أيا كهضلا شركي بلق بلي شن يتبنكي قد داهاي برباريشن كوم اتقاها وحي وضاهاين خاخ أني قوة السنمة أي كي لسعدون السنمة هاين ديلي قيت كدقي سي وقعو دايو وآها إن عبدي أو نوح أونو المادرون وضصعونو أون السنمة هاين إن لأجلي وحد دون إسان بيدين فلينية مركز سيرانيو سيدا سيو على دينو عقاو قدومنا عبد الرحمن طور هبين كي أنو بربرق الله هبين كي كوحي جاي إن ويسكو صوضا شبين حسن عيسون ولي منين وحي شركو قبتين كوديل كي سودانيجا كرا سيدا وحي روريني رشيد لانقارو أي بريكو قرين أي دلقيتر كقدقين سبورتس كأسن أمبو هايستا وكو أحمد وي سعادة وإلا بدا يدا سريرو دسكو حيقين أي قريقي يبوشكي إيقا قتقي سداد دي هبين إلا يكوب يتبان كي مركان سوچي دي أي قريقي يبوشكي انتون سريرتي كسوقا دي أنوكو بركة دي لبدي هبين نمويمي وحلو شيريي سياني دولد عبد الرحمن طور يا حسن عيسى ديسي دونان تاي روشبن كو كانا سلاسة عقاو قدوبناهن سيرانينا وحاوي إلادين انتو هايستيان دلك الحرين وكو وحايمي داهي الريالة كاهن مايا محمد حاجي إبراهيم عقال وحانو نري محمد حاجي إبراهيم عقالو دولد هذا بين عباي كره رنتي وحيري معارض يا محافظ با انتو قد بديي دولد دايدا وي كم المدونة وي كم المدونة مركي معارض يا محافظ با لقوم ملمي إساقنا عنا هايسكا قدوبين وحي من داهي الريالة كاهن واركوه هو راعقها يسكي قدو بينا داهي الريالة كاهن وعداليانا عقها يلغون طبوه يسكي قدو بينا وحي من سيران يو حسبي قودية تاوين نقي وحي لغا شيكين يمغلي نيشاني لطفورو من دي الله يسكو قبطو I don't know that وانا حسبي قودية إن إمكا إمكا مانتو نتشوبنا وخيرو يوم الضوها يعني ما شفتي انتي رايدة دمقراطية داهاي أي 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 أنا عقاها يسكا قدوبا يعني فكا كوا سوا كوا إذا ما هو تشيسا أصحابها معارك ورقي لها مكال الرئي وان كالأفكار دوانين وحبانو ميد لحين كالي oo ah de ciidan deemka cagaas kaga duubaysan dimuqraadiyadda ee distoorkii yaraay lagu heshiyay eelna nabay beelaynu nahay tiidan anigu ciidan la hadlayo waad garanaysa hayeeno magaco waa kuwe laba dhinac lamka siyaasadda isku hayo waa maxaafidkii iyo mucaaradkii marka qoladaas waa kuwe inka la hadlayo uu garanaya kulkan ku yidhi shiish ya khaakh inka la hadlaya ugaranaya
waxaanu leenahay qabaayil isu yimid baynu nay qabiil qabiil ka adag ma jiro wixii yaraayee maalintii aad soo qorteen distoorkii in problemay kal qoraayey ee ina cigaalo uu soo qoray kii suudaanigu qorayey raggii idinka dhex qaaday ee idin yidhi kiina inaanu midigta ku hayna ma aragtaan haa kiina cigaalna inaanu bidixdahay ku hayna ma aragtaan haa mid walba intan na anfacda ayaanu kala bixi doonaa ee dalkan badbaadinayay ayaanu nay imkana waxaan leeyahay cid cid ka adag ma jirto qabaayil wax ku heshiiyey baynu nay gargooday adeer xeer baa celiya gargooday xeer ayaa celiya marka xeerkii yaraa aynu dhiganay mar haynaga burburinina idinkaa gacanta ku hayee waa tahay mujaahid hadda waxaa taagan xiise siyaasadeed badalka ka jirta waxay sahay mucaaradkii iyo maxaafidkii waxa la isku hayaa doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada midda soo horeyn doonta xagga xukuumadu waxay doonaysaa in doorashada ururada la qabto oo ta madaxtooyada ka soo horeyso halka ay mucaaradka arrintaa ka biyadiideen oo ay doonayaan in doorashada madaxtooyada doorashooyinka oo dhan loogu soo horeysiiyo arrintaa khilaafay dhalisay iminkana waxaa bilaabantay shaqadii ururada siyaasadda oo diiwaangelintooda hadda socoto khilaafkaas siyaasadeed ee hadda ka taagan dalka adiga siduu kuula muuqdaa adeer wixii ila muuqda soo afweyne dalka kamaanaan xorayn afweyne markuu doonayay inuu qorsheel dilo ayuu yidhi in qorsheel la soo qabto waxa la yidhi in madaxweynaha la soo qabtay horta xeer lagu soo qabto aan samayno xeerkii buu sameeyey dabadeeto in qorsheel baa la soo qabto waa la dilay dabeed xeerkii ayaa salaad gabayle iyo caynaanshe oo saxeexay markii dambe ayagana qabtay uu yidhi iqra kitaaba siyaad barre waxba kumu dhaqaaqi jirin ilaa uu xeer uu ku dhaqaajiyo sameeyo nimankan dalka haystaa siyaad barre way ka fogyihiin ayagoon xeerba samayn lagu kala baxo ayay ku dhawaaqeen maxay ku dhawaaqeen inay dawaangeliyeen ma nin liisan haystaa oo gaadhi wada ayuu nin bilaa liisani baal cararaya sharcidarra weeye xeer ha sameeyaan dadku ku kala baxo mujaahid haddaan intaa kaga soo gudubno waxaa jira xubno ka tirsan asxaabta mucaaradka ee ucud iyo wadani ka kala tirsan oo dhowaan lagu xirxiray barnaamij lagu qabtay magaalada Hargeysa arrintaasi weli jeelkay ku jiraan oo mandheeray ku sugan yihiin qaarkood waxay sheegeen in dhaawac loo geystay mas-uuliyiinta ka xidhan weli asxaabta mucaaradka oo sidoo kale xidhan yihiin wariyaal ka howlgali jiray qaar ka mid ah hay-adaha warbaahinta Soomaaliland weli xabsiga ku jiraan adigu mujaahid arrimahaasi sidee kuwa muuqdaan siyaad barre markuu doonayo inuu wax sameeyo xeer buu samayn jiray xeerkaasuu maxkamadda geyn jiray maxkamadda waaran laga soo jari jiray qofkaa lagu qaban jiray problem kan jira waa daliil maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ka jirta in layska xidho qof aan waaran qofka dee marka suuqa laga qabanayo inuu fil dembiyeed gacanta kula jirin dee waa in waaran loo soo jara waa daliil maxkamadaha ka jirta may hayn maxkamaddu ragga toddoba cisho iska xidhnaa iyagoo la wada dhaawacay inay u xalaalayso may hayna inay kadinka ka sii daysayahay waa sheeka dictator sheeka dictator weeye ayay ku xidhxidhan yihiin.